Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyo Golihiisa Wasiirada oo maanta kulankii Qamislaha ku yeeshay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen warbixin laga dhageysanayay Wasiirka Arrimaha Dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu soo dhaweeyay xildhibaanada baarlamaanka go'aanka ay ku meelmariyeen heerka isgaarsiinta dalka. Muddada uu kulanka socday ayaa sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda amniga. Marka uu kulanka soo gabagabowey ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay golaha wasiirada isla meeligeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirki caadiga ahaa golaha wasiirada ee Qamislaha uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid ahaayeen xeerkii isgaarsiinta baarlamaanku ansixiyey, looga mahadceliyey baarlamaanka, warbixin laga dhageystay safarkii socdaalkii India uu ku tagay wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, warbixin laga dhageystay wasiirka amniga, hindis sharciyeedyo la ansixiyey, iyo warbixino laga dhageystay wasaaradaha. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo, ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad uga mahadceliyey wasiirka iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo runtii juhdi badan u gashay sidii xeerka isgaarsiinta loo meel marin lahaa, isla markaana golaha wasiiradu aad uga mahadceliyeen baarlamaanka wadashaqeyntii iyo xeerka muhiimadda u leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, isla markaana la rajaynayo in xeerkan uu wax weyn kusoo kordhin doono dalka horumarkiisa. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda, socdaal uu ku tagay India oo runtii isaga iyo xeerilaaliyaha guud qarankaba uga hadleen muxuu ah heshiis labada dal soo wada saxiixdeen oo ku saabsanaa 118 Soomaali oo burcadbadeed loo haysto, in marka la maxkamadeeyo kadib heshiiskaas dartiis lagu soo dayn doono, waddankiina lagu soo celin doono. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in dowladda India kala hadlay si loo fududeeyo viisaha Soomaalida ay u tagaan dalkaas India, ha noqoto ardayda iyo ha noqoto dadka caafimaadka u baxaba, inay maaragtay la keeno magaalada Muqdisho. Tiina dowladda India aada bay usoo dhaweysay, dhowaanna waxay ka furi doontaa xafiis magaalada Muqdisho oo viisaha looga qaato. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee ku saabsan xaaladda amniga dalka, wuxuuna aad u xaqiijiyey in howlgalladii xasilinta magaalada Muqdisho iyo howlgallada guud ee dalka socdaba ay runtii meel fiican marayaan, loogana mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.